xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo isku diyaarinaya doorashada fooda inagu soo haysa ayaa maanta xafiisyo ka furtay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Taageerayaasha xafiisyadani furtay oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan doorashada isla markaasina ay isku sii diyaarinayaan. Anigoo ah Aamine Xaaji Geed Cabdi, xisbigan anigaa furay, anigaa qalabeeyey, anigaa alaabta dhigay, anaa maxay haytay nin aan waxba kaga doonaynin. waxaan u furayna waxa weeyaan xisbiga kulmiye Muuse Biixa Cabdi in loogu shaqeeyo inta ololuhu soconayo, in maxay haytay halkaa wixii reer kulmiyihiiba ku ololeeyaan. Soo dhaweynaya reer kulmiye, waxaan leeyahay gurigeen ku soo dhawaada barkad leh, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Meesha kulmiye harna waa nahay, ninkana waanu nahay. Dadka halkaa tubani waa kulmiye inta leegyihiin ilaahay saaka todobadii subaxnimo kaasay tubnaayeen. Keesta kale mas-uuliyiin ka mid a ololaha kambeynka xisbiga kulmiye oo xadhigga ka jiray ee xafiisyadani ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay. Ahamiyadda iyo kalgacalka ayaan xisbiga sugayay. aad iyo aad baanu intaana sugaysayn, idinka mahad celinayna. aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaan camtii guntida xafiiskan iyo taageerayaasha xafiiskan iyo taageerayaasha kulmiyeba sida fiican ay soo abaabuleen, ee cududoodu muujiyeen, ee ay xafiiskan iyagu u furteen. aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. waxaa xisbiga kulmiye ugu deeqday oo ku wareejisay Aamine Xaaji Geed Cabdi oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga kulmiye, iyadaa xafiiskan gogashay, iyadaa kiraysay, iyadaa si iskeeda oo shaqsiya xisbiga kulmiye ugu wareejisay. Maxamed Jokar, warbaahinta Aerial TV, Burco.